maalin maalmaha ka mid ah sanadka 40-naad ka hor intuusan nebi u hijroonin magaalada Madiina. Waxay u dhashay Xantama bintu Haashim wiil ninkeeda Qadaab bin Nufayl, waxayna go'aansadeen in ay u bixiyaan Cumar. Cunugaas yarna magaciisu wuxuu u noqday Cumar bin Qadaab. Aabbiisna wuxuu ahaa nin aad adag, waxa uuna u dhaqmi jiray si aad adag, taasna waxay u arkayeen in ay xoojinayso shaqsiyaddiisa. Cumarna si uu u noqdo qof asiga lagu tiirsanaan karo oo aad adag, dhab ahaantiina natiijadan waxay noqotay sidii ayaga filayeen. Cumar wuxuu ku noolaa magaalo dadka jooga badankooda ay yihiin dad aan wax qorin waxna aqrin, saas ay tahayna waxa uu bartay aqrinta iyo fardafuulka iyo lagdanka iyo gabayada, waxaana u dheereed ganacsiga kaasoo ahaa mid ku fiican. Wuxuu awooday in uu ka mid noqdo mid ka mid ah maalqabeenada ugu taajirsan Makka weliba asigoo yar. Isagoo ah 27 jir ayuu maqlay in uu soo baxay nebi dadku ugu yeerayo diinta Islaamka, waana diin cusub oo dadku ugu yeerayso in ay caabudaan hal ilaah oo keliya, oona amrayso in ay ka tagaan sanamyada. Cumarna waqtigaasna nebigu wuxuu u arkay sallallahu calayhi wasallam shaqsi caadi ah oo ka mid ah qabiilka bini Haashim, magaciisana la dhaho Maxamed bin Cabdullaah bin Cabdimudalib. Waqtigaasna Cumar wuxuu ahaa wiil yar, mana uusan ku qancin risaalada uu wada nebiga sallallahu calayhi wasallam. Waxa uuna u arkay in ay tahay khuraafaad ay qoreen dadkii hore. Markii laga joogay 5 sano soo saaridda nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxa uu ku amray saxaabada in ay u hijroodaan geeska Afrika oo markaasna loo yaqaanay Ardul Xabasha. Cumarna Islaamka wuxuu u arkay in uu yahay mid halis ah ayna sababi karto in ay Quraashi kala geyso, wuxuuna niyadda ka go'aansaday in uu dilo nebiga. 1 sano kadib, Abu Jahl ayaa u imaaday nebiga asaga oo jooga buur agteeda. Waxa uu caayay intuu caayi karo. Sayidna Xamse ayaa ogaaday wixii dhacay. Waqtigaasna waxa uu ahaa gaal. Abu Jahl ayuu u tagay asaga oo la taagan asxaabtiisa. Waxa uu wajigu u dharbaxshay qaansadii uu watay, waxa uuna ku dhahay ma waxaad caynaysaa Maxamed? Weliba anigoo ku sugan diintiisa, ku soo celi waa kaa saahe mar kale haddii aad awoodid. Waqtigaasna Abu Jahl waxba muusan samaynin. Hadalkaasna wuxuu gaaray Cumar bin Qadaab, xanaaqna ayuu ka sii qaaday. Wuxuuna aaday guriga nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna watay seeftiisa si uu u dilo. Waxa uuna u arkayay in nebigu uu kicinayo fidno ayna waajib tahay in uu dilo. Waxa uuna wadada kula kulmay Nuceym bin Cabdillaahi Qureyshi, waxa uuna ku dhahay Cumarow, dilka Maxamed ma waxaad u malaysaa in uu sahlan yahay? Masana ogtahay in walaashaa iyo ninkeedaba ay islaameen? Laakiin Cumar wuu ku adkaysaday go'aankiisa, wuuna sii xanaaqay markii uu maqlay in ay islaanta walaashiisa. Gurigeeda ayuu tegay, waxa uu maqlay qabaab oo u akhrinaya Faadima suuratu Daaha. Markii uu soo galayayne wuu dhuuntay qabaab. Walaashiisa ninkeedana wuxuu ku dhahay ka waran Cumarow, haddii uu xaq ku jiro diintaada diin aan ahayn. Cumarna wuxuu bilaabay in uu garaaco walaashiisa, xataa wuuna ku daray ayadani, waxayna ku tiri ka waran Cumarow, haddii uu xaqa ku jiro diintaada diin aan ahayn. Markii uu ka quustana wuxuu ka dalbaday in ay siiyaan Qur'aanka, wayna siiyeen. Kadib markii uu isdaahiriyey wuxuu bilaabay in uu akhriyo waxa uuna la yaabay Qur'aanka macaankiisa. Markaasna qabaab ayaa ka soo baxay meesha uu ku dhuumanayay, wuxuuna ku dhahay nebigu wuxuu kugu duceeyey in uu Alle ku hanuuniyo. Kadibna Cumar wuxuu aaday guriga Arqam. Markii ay maqleen codka Cumar way cabsadeen, ilaa markii dambe uu Xamse ka dhahay haddii uu Alla doonayo kheyr wuu islaami, haddii kalena dilkiisa ayaa noo fududaanayo. Laakiin subxaanallah, bal ka waran Cumarkii rabay in uu dilo nebiga ayaa islaamay. Kadib markii uu akhriyey aayadaha suuratu Daaha wuxuu ka soo guuray Cumar bin Qadaab, wuxuuna isku bedelay Sayidna Cumar oo noqon doono Amiirul Muuminiin iyo mid ka mid ah 10 jannada loogu bishaareeyey. Sayidna Cumar waxa uu Islaamka ku soo galay si xamaasad leh, qofnana muusan ka baqaynin kana ma helin in ay muslimiinta la dhuuntaan salaadda. Wuxuun ku qanciyey nebiga in ay muslimiinta noqdaan laba saf uu hogaaminayo Sayidna Xamse iyo saf uu hogaaminayo Cumar. Maalinkaasna nebigu wuxuu u baxshay Faaruuq, waana magac uu ku caan baxay. Kadib markii uu islaamay Sayidna Cumar, qiyaas ahaantii 7 ilaa 8 sano, nebigu wuxuu amray in ay muslimiinta u hijroodaan magaalada Yatrib oo loo bedelay intaas kadib Madiina Almunawara. Waxayna Maka u hijroodeen dhibka ay ku hayso Quraysh muslimiinta. Asxaabta dhanna si sir ah ayay u hijroodeen ilaa Cumar. Mid ka mid ah riwaayooyinka ugu caansan ayaa dhahayso in Cumar radiyallahu anhu safar isku diyaariyey asagoo seeftiisa wata, uuna ku dhex wareegsaday Kacbada 7 jeer, kadibna wuxuu iskugu yeeray Quraysh oo dhan, ayagana way soo xaadireen si ay u maqlaan wuxuu rabo inuu u sheego. Cumarna wuxuu dhahay qofkii raba in ay hooyadiis gablanto, cunugiisana agoon uu noqdo, xaaskiisana garoob ay noqoto, ha igaga daba imaado waadigan gadaashiisa. Sayidna Cumar wuxuu kala qaybqaatay nebiga dagaaladii uu galay oo dhan. Waxa uuna ahaa geesigii
iyo dagaaladaas oo dhan, qaasatan dagaalkii Uxud. Markii ay faaftay in uu nebiga dhintay, asagoo waqtigaas saarnaay buurtii Uxud, waxa uuna bilaabay in uu nebiga ka difaaco iyo muslimiinta dhibaato kasta oo ayaga ka hor imaanayso. Cumarna wuxuu ahaa qof aanan la gambanin hadalka, xataa nebiga hortiisa. Markii lala galaayay heshiiska sulxi Xudeyfiya, saxaabada oo dhan hadal ayaa ka guuxayay laabtooda, mana aysan u sheegin nebiga. Laakiin sayidna Cumar ma uusan la gambanin hadalkiisa. Nebigina ayuu u tagay, waxa uuna u sheegay waxa calooshiisa ku jiray. Nebigina waxa uu ku amray in uu sabro. Intaas kadibna laba sano iyo meelahaas waxay furteen Makka, Qurayshna badankoodana way islaameen. Kadib 17 sano islaamidii Cumar waxaa dhintay kan ugu sharafta badnaa dadka, Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu qaatay seeftiisa, waxa uuna dhahay ma jiro qof dhihi kara nebigu wuu dhintay. Cumarkii rabay in uu dilo nebiga, wuxuu noqday sayidna Cumar radiyallahu canhu oo dhulku fadhiisanayo oona la oynaayo dhimashada nebiga sallallahu calayhi wasalam. Waqtigii uu Abuubakar hayay xilka, Cumar wuxuu ahay lataliyihiisa koowaad. Waxa uuna ahay qofkii keenay fikradda in qur-aanka la aruuriyo laguna qorana hal kitaab. Markii ay dagaalka Yamaama ay ku dhinteen asxaab badan oo xifdi sanaayeen qur-aanka, Cumarna wuxuu noqday amiirulmuuminiin. Wuxuuna ahay sayidna Cumar qofka keliya khulafaa uraashidiin aysan waqtigiisa jirin wax khilaaf ah. Inta uu xilka hayay wuxuuna qabtay shaqooyin badan, wuxuuna muslimiinta u soo hooyay guulal badan. Yacni haddii uusan asiga ahaa lahayn sacaddan hijriyad waxma ku xisaabsanayn. Waqtigiisa Cumar binu Caas wuxuu furtay Qudus. Ninkii haystana wuxuu sharad ugu dhigay in Cumar naftarkiisa uu u dhiibayo furaha. Intaas kadib Cumar wuxuu furtay Ciraaq, Faaris, Shaam, Masar, Barqa iyo Trablus. Wuxuuna ku jabiyey ciidamada Ruum dagaalkii Yumruk. Inkastoo ciidamada muslimiinta ay ahaayeen 36,000 oo keliya, halka ciidamada Ruumna ay ahaayeen 400,000 oo askar ah, sayidna Cumar waxaa la dhihi karaa siyaasigii ugu weynaa ee soo maray taariikhda Islaamka kadib nebiga. Sidoo kalena Michael Hart wuxuu ku daray buuggiisa ahay 100 qof ee adduunka ugu saameynta badnaa. Cumarna wuxuu ahay mid ka mid ah. Dabcan nebiga ayaa ahay qofka koowaad. Waqtiga Cumarna waxaa la sameeyey diiwaanada. Wuxuuna ahay khaliifkii koowaad ee xabsi u sameeyey dambiilayaasha. Waxaa jirta dhacdo caan ah oo dhex martay Cumar binu Caas iyo Cabdiraxmaan binu Cumar. Cabdiraxmaanna wuxuu cabay khamri. Cumar binu Caasna wuxuu go'aansaday in uu 80 jeedal ku dhufto, laakiin si fiican muusan u tumin maxaa yeel waa wiilka amiirulmuuminiin. Markii uu ogaaday Cumar middaas, wuxuu u diray fariin oo Cumar ku dhahaayo fariin ka socoto Cumar oo ah amiirulmuuminiin kuna socoto Cumar binu Caas. Wuxuuna dhahay wiilkayga markale horkeen dadka hortooda, xadkana si fiican ugu og. Sidoo kalena waxaa jirto orah caan ah oo ka mid ahayd fariin uu soo diray Cumar binu Caas oo ahayd goormay bilowdeen inaad dadka adoonsataan, hooyadoodna waxay dhashay ayagoo xor ah. Waxay ahayd mar Cumar binu Caas wiilkiis uu u gufay mid ka mid ah shaqaalaha. Sayidna Cumar ayaa sida caadada ahayd ugu qasaasay sanadkii 23 hijriyada. Waxa uuna shahiiday Cumar kadib markii uu la dhacay Abululu Almunjusiya midi sumaasneed asagoo tujinaya salaada subax, waxaana lagu duugay nebiga iyo Abuubakar dhinacooda. Muuqaalkan maanta waxaa idiin qoray anigoo Cabdulxaliim Cali, waxaana idiin codeeyey Kabtan Maajid, waxaana adhidgareeyey anigoo Cabdulxaliim Cali ah. Waxaan rajaynaa inaad ka hesheen marka fadlan walaysa amran. Marka koowaad, muuqaalka like saar, YouTube-ka Kabtan Maajidna subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aan soo dhigeyno. Waana mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Maca salaama.